السلام عليكم. ورمالي بغلا ها سوق ورا هداي مقشان هادي وكد عي واسك اوريسن ربي تليفون كيسا اريغو سيدان بلع جعلهاي بلع ومسو قلل مركا بلع بلع بان وريسي وكل قادنا نادي ياد سودا واذا بلو سي شير قرية سي قد بيه إذي كو ماسا عود كيغا سيلو مغلا عبدالله معلن هاوي يرسي وناك سنبلغو مغلا ما شاء الله اوي awa en bosku wanika ugu tunka weyn ee rag mucaaradka aad iyo aad waas dheer ba ka dhigay wax soo ku soo diray aad break the cap haye wa nabada soo dhowbal mugan muhiimada horta waa ka raali gelinaya habsami socodka oo barnaamijka uu rabnay inuu socon waayo laakiin waa inaa isheleelno ayaa aad u muhiim ah ha taasa muhiim ah hadda suugaan ay maqashaa suma waliba dadka xataa codadkeena macnaha dhagaha ka jibinuna waliba ha aad iyo aad waa farsamada waa iga badisaa arigu youtube gaasi qaataan moogta sida kala u soo gala aad iyo aad waan idin salaameyna akhyaarta sharafta leh soo dhawaada waa waaski duqbalow ahaa kablow faarax walaalkiis macuu kii ka yaraa iyo waaski cabdiqaadir boos ahaa booska ku soo dhawaago marka hore shacabkaaga salaam marka hore waa ku salaama duqbilow nin aan saaxiib nahay oo waxaa tahay nin aad u wanaagsan keliya aan ku kala duwannahay aragtida iyo fikirka saaxiibada ugu badan halkanna waa dabcan faaniskaaga dabcan saaxiibo badanaan leeyahan halkan way ku jiraan laakiin dhammaantood waa soomaali calanka buluugga ah naga badan soomaalinimadana deeqda hadafka iyo fikrada kala duwanna waa wax hoose oo aan ku kala duwannahay laakiin dalkan dad baa soo difaacay kuwaasaana annaga inaan ku dayana loo baahan yahay fikraddu way dheer tahay laakiin faraca yaryar ee aragtidana way gaaban tahay marka waxaan leeyahay sharaf iyo ciziyaad mudantiin dhammaantiin waana idin salaamaya ya maasha allah soo dhawaada khiyaarta sharafta leh waa sida ugaaska sheegay labanoo saaxiib baan nahay laakiin fikirka siyaasadeed iyo dowladda soomaaliya aad baa u kala duwanaa isaga waa hogaamiyaha rajiimka ugu sarreeyo ugu tunka weyn dhinaca mucaaradka ariga laakiin iskuma xisaabiyo rag kalaa garanaysa booska isku haysanaa laakiin waxaan ahay muwaadin dowladda soomaaliya aad u taageero diido mar walbeeto ila liidaad yaad aniga waaska dhowr su-aalood baan isu qabnaa midkanagaba shan weeye aniga shan muxaafade iyo shan mucaarade weeye asaan marka hore tamartiye asaana kusoo dhaweeriya waas kusoo dhawow bejkayga aad yaad waxaan rabaa inaan horta marka hore waa kaaga mahadcelinayaa dad fara badana darbu waa yimaadeen waana barnaamij kulul ma u malaynayo dabcan inta badan mucaaradka dowladda iyo muxaafadka dowladda inay saaxiibo noqon karaan dadku ma wada fahamsana dadku laablakacay isaga bateen laakiin aniga dabcan saaxiibada igu qaaliga ka mid tahay dowladna waa wada rabnaa keliya ujeedooyinka iyo hadafka loo maraa lagu kala duwaya keliya marka waxaa waqti cawal u haysanaa inaan inta su-aal aan qabo aad dabcan iga jawaabi doonto adna intaad qabtid aan kaaga jawaabi doono marka intaan taas loo gudogelin dadku horta waa inay fahmaan in waxa adig aad qabtid adigoo xumaan iyo qof caayin oo edab u hadla akhlaaq u hadla aad ka bogan kartid baahidaada su-aal ku saabsan marka waxaan rabaa awada fursad weyna ii tahay nin dowladda taageersan oo weliba si indha la-aana u taageersan iyo nin dowladda si indha la-aana uga soo horjeeda inay seestaan marka waa ciyaartu way kulushahay waxaan rabnaa horta marka hore duqbilow dowlad waa la taageeraa ilka casaqays waa salaamaynaa saaxiibada qaaliga halkaa naga daawanaya dhammaantood salaan qiimo leh wixii markaa su-aalaheena ka dambeen dabcan wixii kaftan waa gudageli doonaa odaga taraagu wadaa waqtiga uu ku yaryahay new york iyo ohio iyo virginia iyo isaga kala gooshaa waqtigiisa qaaligan waa u mahadcelinaynaa duqbilow dowladda farmaajo dhowr su-aala rabaa inaan ku weydiiyo intaa watana dabcan haddii su-aal kugu soo dhacda siyaasan kaaga dhumin adna waa ay weydiin kartaa horta madaxweynaha soomaaliya waqtigii la doortay duqbilow awad wax badan ayaan kaa weydiin rabaa madaxweynaha soomaaliya wuxuu noqday qofkii ugu taageeraha badnaa ras kambooni ilaa ras caseer ninka ragga guushiisa waa la siiyaa ma garad ma jirin madaxweyne saas loo taageeray xasan sheekha saas loo taageerin waxaa sidaas loo taageeray sheekh shariif cabdullaahi saas looma taageerin maxamed siyaad bana taageero noocaas ma jirin walow nidaamkiisa uu kan afrika ugu fiicnaa ahaa haddana taageero noocaana farmaajo ma helin madaxweynihii sidaas loo taageeray oo yiri ra-iisal wasaare iga fiican baa imaanayo isna ra-iisal wasaarihii uu ugu fiicnaa dabcan dooqiisa ka ciyaaray
hadda in bulshadu ay qaati ka joogto duqbilow taageerahaada waa ii gooni tan waa dhaxdhaxaad in bulshadii amniga loogu fashilmay mushaarka ciidamada in lagu fashilmay ballamihii inay ka baxeen inaan shabaab lala diranin dadkii weji kale ayay madaxweynaha u yeeshay maxaad nagu fasiri kartaa adiga taa horta nio waa mahadsan tahay nin walbana fikirkiisuu hadlayaa dadweynaha waxaa rabaa inay horta wax yar fahmaan anigu aqligaygaan hadlayaa iyo fikirkayga iyo taageernimada iyo su-aasha la weydiiyey qaabka ay jawaabteeda aniga ila noqon karto dad badan oo fikir lahay ama dowladda wada taageerno waxaa laga yaabaa qaab kale oo sida ka duwan inay uga jawaabi lahayeen waa runtaa dowladda soomaaliya taageero badan bay heshay madaxweynaha wuxuu ballan qaaday inuu keenayo ra-iisul wasaaraha isaga ka fiican intii uu ballan qaaday way dhacday taageeradii dowladda ee loo hayay weli aniga fikir ahaan waxaan aaminsanaa inay laba jibaarantay oy saddex jibaarantay oy taageeradii sii badatay ra-iisul wasaaraha soomaaliya ee uu madaxweynaha keenay waa ka duwan yahay ra-iisul wasaarayaashii horeeto ee dalka soo mari jiray nidaamka ay hadda ushaqeeyaanna waa ka duwan yahay nidaamka horeeto ee dalka looga shaqeyn jiray tusaale ra-iisul wasaaraha hadda dalka la keenay iyo ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyay markaan isbarbar dhigo anoonan midna soo magacaabin laakiin aan magaca ku dhufanaya ra-iisul wasaare xasan cali kheyre waxqabad ku leeyimid xukuumaddiisa waa loo madax bannaaneeyey shaqadiisuu qabsadaa waxaa dhacday inuu wax dalka ku soo kordhiyo moogiya wadalka waxba kamuusan dhimin sida kuwii horeeto loogu eedeen jiray inay badgateen inay dalkii xuduudihii bixiyeen inaana magaraysaay aysan dhaafin xafiiskooda laakiin ra-iisul wasaarahan waxyaabaha uu dalka ku soo kordhiyay waxaa ka mid ah hooyooyin badan aabayaal badan oo caruurtooda xabsiyada caalamka ku jiray yaa uu ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ka susaaray waxyaabaha uu farmaajo kaga fiican yahay ra-iisul wasaarayaasha hortan uu kaga fiican yahay taas weeyaan sa waxaan rabaa duqbilow ra-iisul wasaare wuu wanaagsan yahay markay ummad leedahay ama madaxweyne wuu wanaagsan yahay markay ummad leedahay ummaddu waa in calashaan soomaaliya marka maraykanka joogta maanta markii qof soomaaliya ay kusoo dhacdo laba arrin baa kusoo dhacdo soomaaliya waa dal amni aan ka jirin soomaaliya waa dal baahan laakiin maraykanka kuma soo dhacdo soomaaliya xafiis qurux badan ra-iisul wasaarehu ma leeyahay si wanaagsan ra-iisul wasaarehu muu hadlaa sida agtarada camal muu hadlaa amniga midda koowaad amniga ra-iisul wasaarehu dabcan sakiir walaa kabiir adba waa og tahay oo wadooyinka waa la xiray taa xal ma aha amni ma jiro soomaaliya qof moog ma laha kow baahi ma jirto ciidankii u shaqaynayay dhididkooda la leeyahay muxuu ra-iisul wasaaraha ku wanaagsan yahay oo aan annaga arki karin adigu arki kartaa ma in haddaan kula kaftamo xafiiskiisa inuu quruxsaday oo ra-iisul wasaarayaasha hore ka xafiis qurux badan yahay ma in ballamo uu sheegay sida inuu suuqa xoolaha iyo soos tegi doono dadweynaha dhex degi doono ma in actor camal loo hadlaa muxuu ra-iisul wasaaraha ku wanaagsan yahay oo dadka aad u sheegi kartaa duqbilow amni ma jiraa wasiirkii arrima amniga waa taagan yahay oo macasilayo ganacsi baa kala dhexeeya maxaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku taageeri karnaa baahi baa jirta amni daraa jirta wax un oo at least la taaban kara noo sheeg oo aan awada xataa anigoo mucaarad ah ra-iisul wasaaraha ku taageeri kara ama madaxweynaha waa maasanta haddaa marka horeta wax wanaagsan baa ku sheeg mar labaadna qodobada aan ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan aan ku taageeri karnaan mar labaad kugu celiya waxaan rabaa inaan sufaca dhegeysto dad badanna waana dhegeysanayaan ra-iisul wasaare xasan cali kheyre kuma oran xafiiskiisaa qurxoon ama saa qurxoon ama waa actor ama waa tore ma oran laakiin waxaan kuu sheegay waxqabad la taawo karo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre midda ugu yar ee aniga adigaan ku taageeri karno shacabka soomaaliyeedna ay ku taageeri karaan waxaa weye qofkii la xaqiro ma wanaagsano hooyooyin soomaaliyeed ilan dalkanagiba ka hadlaynaa ilan dadkan iyo madaxdan aan ka hadlayno waa public worker aan u dooranay inay noo shaqeeyaan maaha inaan mar walba magaraysaaye la dacaydinaya ama wax laga rabo ama shaksiyan waxoga rabna maa hooyooyinkii doortay mas-uuliyaddan saartay ee wiilashoodii dalkii dagaalkii sokeeye iyo dhibaatadii dalka ka socotay uga soo carreen een adoo cabdiqaadir booski iyo anoo duqbilow aan ka badbaadnay een maanta ani america taraan kuwa taadnaa yurub maanta ku raaxaysanayso kuwaana ku raaxaysanin oo magafe iyo xabsiyada caalamka ku xiraa oo ahaayeen looma ooyaan lawyer iyo dowlad u doodda aysan jirin markuu xukunka qabsaday ma uusan fariisan xafiiskiisa sidii looga bartay rag horeed wuxuu bilaabay inuu asaga iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda intay wareegaan in hooyooyin soomaaliyeed oo ilmadii ka dhammaatay caruurtoodii
caruurtoodii ka samray inuu caruurtoodii oo noonool intuu dib ugu soo celiyey hooyooyinka ilinta ka tiray. Waa qodobka ugu yar ee uu qabtay kheyre ama farmaajo ay qabteen, ma garab. Waa qodobka ugu yar weye. Hal kale haddaan sii daba dhigado, maasan hal kale haddaan sii daba dhigo, musuqmaasuqa dalkanaga meeshuu marayay, dhaqaalaha magaraysaa la musuqmaasuqa dalkanaga meeshuu marayay. Qof walba oo Soomaali waa ogyahay, waana la socday. Qof walba oo damiir Soomaaliyeed ama Soomaali meeshuu marayay wuu la socday. Dhegeyso, maantana heerka dhaqaalaha annaga uu marayo iyo gorgortanka aan kula jirna in deentii ay Soomaaliya lagu lahaa ee dowladahan iyo dowladihii ka horreeya ay qaateen in maanta laga cafinay marayso waa hool kheyre iyo farmaajo keeneen. Miyaan kiri karnaa? Duqbilow, waxaan rabaa jawaabaha inay koobnaadaan. Su'aalo badan aan qaba, mugta aadna su'aalo badan qaba doontaa, dabcan jawaabahan oo ku koobi doonaa. In hooyo laga quslisiiyo iyo hooya loo adeegay iyo waa jawaab kale. Hadda dabcan hadalkaaga kama helin. Anigu waxaan rabay amnigii Xasan Sheekh uu ku fashilmay ayaa lagu guuleystay in laga hortago shabaabka. Jawaab noocaasaa kaa rabay. Ciidankii mishaarkooda way qaataan, waqtiga Xasan Sheekh ma qaadan jirin, ilaa isbeddelka cusubaan rabay. Waa kaa la ah ilaa hadda amni in la sugo. Muhiimadda Soomaaliya ay leedahay hooya la raali geliyey iyo hooya garka laga qabsaday iyo ma aha Soomaaliya hooya walba wiil leedahay kaasaa raali gelin kara. Amni ayaa rabay, amnigana waa ka booday, waa ka meermeertay. Number one. Labo, qaraxyadu maalin walbay dhacaan. Waqtigii Xasan Sheekh haddaad dib ugu laabano, anigu Xasan Sheekh ma taageerayo, laakiin example ugu dambeeya waa dowladdii ugu dambeysa waaye. Qaraxyadu asbuuc way dhici jireen mar, bil laba jeer, saddex jeer ma dhici jirin ku dhihi maayo amni weli ma jirin Soomaaliya wanaagsan. Laakiin hadda khatartu way ka badatoo, maalin walbay dhacaan. War ma ra-iisul wasaaraha farmisoonkiisa qaldan yahay, ma wasiirka amniga fashilan, laamaha amniga miyaa shabaab la shaqeeya? Warka ii cadeen, dadkan u cadeen. Okay, waxa weeye nimba meel bay kaga dhigan tahay, nimba meel bay kaga dhigan tahay baasha. Adiguna anigu dhiigga iga dhigan tahay, dhiigga walaalaheen daadanaya iga dhigan tahay. Su'aasha haddaad weydiisid fiiri, waxaan rabnaa inaan isfahanno. Haddaad idhihi lahayd war amniga iga waran iyo maxay qabteen baad igu tiri, bal waxaad su'aashaadu waxay ahayd haddaan khaldanay shacab badan baan dhegaysanay. Waxaa rabaa inay fahmaan anaa fahmay su'aashaadu. Anigu sidaan pointiga u fahmay waxa weeye, ama ay abaareysa war khayre iyo farmaajo maxay qabteen ama ummaddan ay ku soo kordhiyeen oo la taaban karo? Waxaan kuu sheegay qodobo la taaban karo. Hooyada wax la deynaya maa, hooyadu waa waxa loo shaqeynaya wiiwi. Khayre waa public worker, farmaajana waa public worker. Ari adiguna inaan waddada ku saxda waa loo baahan yahay, ana inaad taageero waa ku saxana, adna inaad waddada ku saxda waa loo baahan yahay. Taa waa qodob qodobka amniga. Markaas si toos ii weydiiso tiraahdi war qodobka amniga raggan maxay ka qabteen? Jawaabteeda oo amniga quseysaan ka hadlaya taayada. Haddaan iweydiis, haddaan kaaga jawaabya dhigayso. Soomaaliya meeshay ka timid cid walbeeto oo Soomaaliya way ogtahay, meesha ay ka timaaday iyo meeshay maanta marayso cid walba oo Soomaaliya way la socotaa. Waa waxaa soo marnay ay dowladdan ay jirtay, isla dowladda administration-kan macnaha maamulkan uu jiray oo ku meel gaar ahaa oo Xasan macnaha ninkii loo oranaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne ka ahaa, oy madaxtooyadu u jireen 3 kilomitir qolooyinka Al-Shabaab. Maantana meeshay Al-Shabaab u jirto madaxtooyo iyo Muqdisho waan ognahay. Amniga caasimadda anaa kaaga dambeeyey Muqdisho maalin dhaweeyta, anaa Muqdisho maalin dhaweeyta kaaga dambeeyey dhex luweynayo dhex socday. Caasimadda Muqdisho maanta waxaa weeye 80% waa ka fiican tahay waqti hore lasoo dhaafay meeshay taagnaan jirtay iyo maanta meeshay taagan tahay waa kala duwayn. Pointiga jawaabtaada inaa heshid baan rabaa, iga soo dhexgel. Kan haddaad si sax ugu jawaabi Duqbilo uu soo laabana maatan. Maya qarax baa dhaco, anaa waa kula qirayaa. Qarax baa dhaco, hooyooyin iyo aabayaal iyo caruur iyo dad Soomaaliyeed baa inooga dhinta maalin walba. Qaraxa isaga ahay dhaco baabuur baa qolo fulayiine iyo argagixisada fulyiinta intay gaari ku soo xiraan ama noloshooday biimeeyaan ama meelaan la arkeen intay dhigaan bay rumuudka tarol ku qarxiyaan. Taana Soomaaliya iyo Xamar iyo Muqdisho anigu waxaan aaminsanahay inay kala siman tahay. Washington DC iyo New York iyo Boston ba hadda ka hor la qarxiyay. Haddii ma garanaysaa qarax la qaban karo oo laga hortegi karo oo markaas aana qolooyinka muqaadaraadka aan la soconno qarax ismiidaamine, New York baa laga badbaadin lahaa diyaaradihii iyo World Trade Center la qarxiyay. Ta qaraxa Muqdisho ka socda waa isla qireena wuu jiraa qarax. Waxa wadana waa argagixisan naf la caari
oo tabartoodii ku soo koobatay inay wax qarxiyaan amniga caasimadda markaan ka wada hadlaynaa aniga aniga muhaafad baan aniga mucaarad baan tahay aniga boqolkiiba boqol waxaan aaminsanahay inay caasimadda muqdisho tuug gacmeed iyo tuug wax dhaco iyo isbaare inaysan maanta muqdisho dhex oolin laakiin argagixiso sideed doontaa ku soo gashay laakiin baabuur qarxinaysa waa jirtaa jawaabtaas taasaan ku siinaya aniga duqbilow waxaan kaa codsan lahaa marka hore maadaama kumanaan kun oo qof ayna daawanayaan anigu su-aalaha inay nuxur leeyihiin jawaabtaada inay nuxur leedahay horta waxaan kaa codsanaa adiguna markaa su-aal iweydiin doonto waa arki doontaa soddon sekin ayaan jawaab kusoo koobayaa si hadafkeena kale aa u gaarno kuma dheeraanayna qodob haddii waa maxay galaas aa dhahno caanaa lagu shubtaa bakeriyaa lagu shubtaa that said waa dhalo iyo caag ma rabno kuma qancin maadaama way dheereed waxaan rabaa maya waxaan rabaa qarax wuu dhacaa idhahday horta madaxtooyada waa kaa qaldan soomaaliya waa iga dambeysay laakiin inaa kaaga xog ogaalsanaa laga yaabaa madaxtooyadu dowladda farmaajo ma xureen tan xasan sheekhna ma xureen tii sheekh shariifa laga xureeyey magaalada muqdisho xasana nabada uu imaaday faraha way ka baxday waqtigii xasan sheekh wax yar kuma oranin farmaaja xoreey xasan baa xoreeyo kuma oran waqtiga annaga waayaha soomaaliya iyo muqdisho meeshay maraysay baa kuu sheegay xasan sheekh maxamuud iyo farmaajo iyo ninkii oran la oranaya sheekh shariif meeshay u jirtay madaxtooyada al-shabaab u jireen iyo maanta meeshay marayaan baa ku yiri kuma oran ciddaas xoreyso okay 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 qaraxyadu sidoo hore ma ka badan yihiin mase waa ka yaryihin intaas marka iga jawaab qaraxa muqdisho ka dhacayo ha qaraxa muqdisho ka dhacayo waxaa ilahi baan kugu dhaartay dad baan la daawanaya soomaaliya maya qaraxyadu waqtiga xasan sheekh isla qirno bas that's it qeybaha kale u gudbi karna haddaa isla qiranna inuu qaraxyada badan yihiin ko inay badan yihiin waa isku raacnee qarax inuu muqdisho ka dhacay baa isla qirinaa laakiin xisaabta xasan sheekh maxamuud qaraxyadiisii iyo kuwa hadda jiro anigduqbilow haddaa i tiraa mucaaradka ka waran aniga xumaantooda iyo samaantooda waa kuu sheegaa mucaaradka lama xishoonayo hooyaday ma dhalin dalkan soomaaliya nagu weyn annaga qeere iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo xasan sheekh waxba nooma soo kordhinayaan dalka soomaaliya ayaa number one noo ah waxaan rabnaa inaan falanqeenno waxa hadda jiro haddaad mucaaradku wax i weydiisan kama gaban doono wixii xaqiiqa jirto dabcan ilaahay hortiisa waa kuu sheegayaa cidna ma difaacay waya waana ka jawaabi doonaa inta karaankayga waxaan rabaa marka waa isla qiranaa in amni jirin ama ha yaraada qaraxyadu ama ha badnaada waqtigaas muhiim ma aha yaad dusha ka saaraysaa nin siyaasiyaa tahay nin dalka soomaaliya ka yimid baa tahay mar dhow nin xoogaal baa tahay qurba joogta marka loo fiirsho nabad sugid buu dalku leeyahay boolis buu dalku leeyahay wasiir amni buu dalku leeyahay military buu leeyahay ciidan xasilinla iska badaa waa burbureen adigu dusha ka saar haddii lagu yiraa amni darada dalka ka jirta haddaa rata madaxweynaha ra-iisal wasaaraha difaac yaad saari lahayd cawada dhegayso ma maqasaarta waa la maqlaa soma si fiican baa ku maqlaa horta waa runta anna meel baan difaacaya adna meel baad ku socotaa jawaabta ani aan bixinayo horta annaa jawaabaha isiin doontid inaan ku qanco waajib adna kuwa ku siinayo inaad diidan oo laga yaaba inaad ku qancin oo laga laakiin dadka na dhegaysanayaan maskaxdooda wax ka bedelay naadiyaan okay waa sax anigu su-aalihaadi weydiisay waxaan rabaa inaan si loojiga oo i qgegii maskaxdeeda aan kor u qaraacayo inaan oga jawaabo maasha allah taas su-aasha haddi u weydiisay ee ah yaad dusha ka saaraysaa amni darada dalka ka jirto iyodhiiga daadanayo amni darada qof baa qaadaya mas-uuliyaddeeda adduunya aakhire mas-uuliyadda dadka naga naga dhimanaya waxaa iskale qolooyinka argagixisada al-shabaab laakiin waxaa u fududeynayo oo dalka qalalaaso siyaasadeed geliyey madaxdan madaxdii ka horreysay ee uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud maalinta uu dalka ku soo noqday ee uu muqdisho cagaha soo dhigtay iyo horta dhibaatadani bilaabatay in ciidan ama ma garanaysaa shaati kale loo geliyo ama qaraxyada iyo baabuurtu ay bataan ama ma garanaysaaye aydiyo iyo sharciyo aan ma garanaysaa markaasi meela ka yimaadaan la garay in jagbontyada lagu soo dhaafo maalinta madaxweynihii ka horreeyey uu dalka yimid bay horta bilaabatay macnaha qeyb buu ka qaadanaa inkastoona mas-uuliyadda dhiiggaana dhehena saadaadi laakiin maalintii uu dib ugu soo noqday caasimada ayaa horta dhibkan casa sheekh mataliya booliis baa
مطلية ملتري بقى وزير أمني بقى وقف شخصية محو بلابي كرا محو يرد دين كرا محو بابور قف كنترولي كرا محو دحان ملكو دي كرا محو بلابي كرا أود نعول لي حسن شقيشك أوكي مركز ساود لك نسؤال شرط جواب تدي وقسي ده مركز ساود لك محو بلابي كرا هي دحان معناه آه قف شخصية قف شخصية ملح وين هو رزق أنجلا ده كوسول لابتي أو دولة حتى جرت نظام كده جرنا عدوتي كل ده يسوي وحاربة ina isfahandaaniga adiga hadii dood ina ka dhigna bar waxaan raasi aysha weydiisid jawaabta aan ku bixiyay oo socon laakiin hadda qasam baa okay ah qasam baa soo ma ina ku qancay in kale waaye waaye ma ka gudbina waaye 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 lami wax yar halka ku yar hakariya dhageyso aye wasiirka amniga mudane islow iyo ra'iisul wasaaraha iyo dawladda Soomaaliya ee uu hoggaamiyo mudane maxamed abdullahi farmaajo inta karaankooda ah awooddooda ah ee loo igmaday ee masuuliyadda loo saaray waa shaqeeyaan har iyo habeen madaxweynaha iyo wasiirka amniga waxay kala tagaan marka ay tahay salaada subax marka la aadaamayo aadaanka ugu horeeyay kala galbadaan nin walba gurigiisa aadaa waxay isku sheegaan waxay ka shaqeeyaan danaha qaranka shaqeeyaan midna waa rayid danaha qaranka waa waxa ayaga loo igmaday weeye inay ummadan u shaqeeyaan inay ummadan magaranaysaa dhibaatooyinka haysto ee mucaarad iyo al-shabaab iyo argagixiso iyo daraha dalalka shisheeye ku hayaan inay ka saaraan iyo salaada subax marka la aadaamo ku kala tagaan daraha ku kala tagaan oo isu sheegaan habeen iyo maan hata mira dal daraha isku sheegaan ilaa salaada subax mira dalkeeda la anaay hadii marba nambar 4 wadada marka al mukarama halkaas wada amniga dal isugu leeyahay daraha isku sheegaan kulli umaleen maayo mid Soomaali inuu yahay ilaa hadiiba amniga lagu fashilmay wixii la isku sheegay laba sano dhigta la isugu sheegay waa iska xan aka gudubno tan waa isla garanay qaybta rabta han noqoto een sida ogtahay xisad ba magaalada Muqdisho ka taagan oday Muuse waad ka warheysaa ee intaana Muuse salaama sorry isla arintana waxa daran beejkaaga ka dhigay ka daawaday adigoo leh igara la ahaa qodobka Muuse u soo laaban doona qodobka labaad oo aan rabayna ku wadi waxay tahay siyaasiin ba qaraxida ka dambaysaa tiri siyaasiin geesinimo anigu waa sheegi lahaa haddan dawladda taageera siyaasiyiinta dawladda diidan ama qaraxyada wada hal iyo laba ma noo sheegi kartaa kuwan in shabaabku isoo qaraxiyaan oo miina isku soo xiraan ka dambeeyay siyaasiyiintaas ma noo sheegi kartaa fiiri waa ku sheegay aad iyo aad oo maasan anigu hadal markaa duqbalow kablo faar horta waa laba noo saaxiibana markaan anigu waa walaalkay baa taayba saaxiib waa aad adigu walaalkay markaa ku jiro markaan wax analyze gareynayo anigu aad toos wax u analyze gareynay kaba lexle hadda jawaabti aan mar dhow ku siiyo waxaan ku yiri maalinta madaxweyne xafidullah xasan sheekh maxamuud maalinta uu soo cagadhigtay magaalada muqdisho iyo horta qasku bilaawday qaska ugu horeeya ku bilaawday baa ku sheegay dhageysho aydiye meel ay ka yimid aan la garanayn iyo baabuur taarikada villa soomaaliya wato oo meel ay ka yimaadeen aan la garanayn oo aan ka tirsaneyn baabuurta villa soomaaliya iyo checkpoint-yadii wiilashanada ay ku ilaalinayeen in argagixiso ay ka soo gudubto ya horta magaalada soo galay maalintu soo galayna bilaawday ama dadka ugu horeeyay maalinta soo bilaawday markii la isku dayay ee magaraysa xaaladda in la daba galo la damcara ninkan ID-ga villa Soomaaliyana wato gaari villa Soomaaliya taariikhdiisa ku qoran tahayna wato markii la daba galana madaxweynaha ama shaqaalihiisa ay toos u galayso ya horta magaalada lagu arkay waa maalimaha ay magaraysa ay amnidarada amniga magaalada Muqdisho oo khalkhalka galay way inkastoo hadda gacanta lagu dhigay oo meel walba hadda ay booliska iyo ciidamada danab ay joogan hal iyo laba ku sheegaya rag qarax ka dambeey qarax ka ruuda kaliye ee dadka qarxiya ee dilay waxa ka daran midka maalin walba fiiri maalin walba oranaya wadadan qarax laga ilaalinayo hal furo ee markii wadadii loo furo asaga la dhageystana gaari qarax intuu soo moodo qarxayo haddana qarxi buunburinayo ee oranaya qarax baa dhacay amnigii baa lagu fashilmay markay dawladda nadi suubaneedna ay damacdeen ay dhagax dhigtay gaariga qarax wada celisana dhahay wadadii baa la xiray kaas qarax uu qayb ka yahay miyaad ugu diidan tahay su'aal gaaban maya ugu diidan tahay yaasano aniga jawaabtaada kama hadli karo ilaa su'aal qosaysan ma aha waa garad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo isla tan su'aal kale oo farci leedahay iyada laftirkeeda hadii xasan sheekh uu ka dambeeyay qaraxyadan shabaabku ay la soo aadayaan xarumaha dawladda kaliya waqtiga xasan sheekh ma farmaajo ka dambeeyay farmaajo ma joogin dalka ma joogin maya ada itira ma joogina xasan sheekh waqtigiisi qaraxii october 800 qof dhimanayeen xasan sheekh turkiga oo jooga yaa ka dambeeyay marka dalka ma joogin sagay hal qarax kama hadleyno
haddaan hal hal individual may ka saar ramna 800 qof ku dhimatay ya ka dambeyn kara kaas ka dalkanaga dad ku soo duulay ba umadannadi horta dilay oo dhameeyay dhageys marka su'aashaada anigu markaan si fiican uga jawaabo hadii aan ku soo noqnoqono maato jawaabteedi baan haya waaye qarxii soobe dhageys qarxii soobe duulaan umada Soomaaliyeed lagu soo qaaday ba hooyooyin badan bay nooga dhintay aabayaal badan bay nooga dhintay waxa i weydiisay su'aashu waxay ahayd ya amni darradan ya kale to marka al shabaab laga tago ya kale siyaasi ah oo arintan aad u maleeyeen kul waqoo fasirba ninka markii qaraxa la rabo in la qabto dhagax la dhigo ciidan la dhigo doodaye ee intuu soo istaaga idaacadda dhahayo wadadan maxaa loo xiray ee loo jawaabay lagu yiraahdo war wadadan qarax iyo waxaan ka cararaynaa dib inuu dhace adigu danahaaga raaco oo howlahaada kala wado ee ku mashquulsan dhagaxaad dhagaxa markii meesha laga qaado ee qarax u dhacana aanan ka nixinin hooyooyinkii dhintay ee qaraxaasi ma garanaysa intuu buug ku qorto idaacadda la soo istaagay oranayo qarax baa dhacayay qarax baa dhacayay amni baa saaray waa asaga iyo ka qarax wada waa isku mid baan anigu aaminsanahay dublowaan waayahay qarax arrintiisa waa ku lalaabanay su-aasha ugu dambeysa qarax ku saabsanaa raba inaan ku weydiiyo xasan dalku waa ka maqnaa okay farmaajo dalku waa ka maqnaa siyaasa ma jirtaa sida xasan aad ugu bareertay mas-uuliyadda qaraxyada ilan qof isqarxina hadda u malayn maayo inuu xasan sheekh isku leeyihiin ila isagaaba la dil rabo madaxtooyada lagu dil rabe haddaad xasuusatide waqtigii xasan sheekh marka qaraxyadii ma siyaasiyiin baa ka dambeysa as leedaha mise shabaabka keliya waay inaa isfahanaan rabo mar walbeed aniga fiiri xasan sheekh maxamuud qarax buu riday ilaa hadda kumor laakiin wuu fududeeyaa sababtoo ah maalinta uu magaalada waa gartay waa kaa qaatay taasaa kaa qaatay bilow yaa fududeyn jiray waqtigii xasan sheekhna marka dee wiilu abtuu yahay baa fududeyn jiray kii madaxtooyada joogay ee madaxtooyada ee la toogtay idaacadaha ka daawanay ee t v ga national t v-ga cabdicasiis africa uu wareysanay soo wiilu abtuu yahay maahan xasan sheekh maxamuud hade wiilal badana fuliy qaraxyada hal wiil ma su-aasha ay weydiisa waaya arrinta qaraxyada waa kaa daynaa marka waaya waaya waxaan rabaa inaad dadku inay isfahmaan baan rabaa yaa fududeyn jiray baagu tiri wiilku xasan abtiga u ahaa ee waa la toogtay allahu naxariisto uu dhintay waana khaldaraa dadbu askar badan buu inaga laayo ay dhiigii madaxtooyada asaa diibay gaarigii asaa soo fududay markii la wareystay youtube ku jiraa lagu yidhi war ninka madaxtooyada ka shaqaysaa maxaa kuu kalifay wuxuu dhahay xasan waa abtigay laakiin hebelka wuu iqasbay buu yidhi hebelka ma garanaysaaye igu kalifay inaan qaraxan madaxtooyada soo geliyo ee qaraxan inuu dhaco wigu qasbay buu yidhi macnaha waxa fududeyn jiray waagaa wiilu abtuu yahay baa u fududeyn jiray waaya duqbilow marka wadooyinka xamar inay xiran yihiin oo hooyooyinka foosha aysan isbitaal la geyn karin oo odagii iyo hooyadii xanuunsan aan la wadi karin adigu mukula tahay in wadda la xira keliya qarax lagu baajin karaa ama amni lagu sugi karaa ilaan laba sano wadda ma xirnaan kartee mana xakamayn karaan maxaa halaha duqbilow maasha allah dhegaysa ugaas saaxiibka lilaah d c washington d c baan deganaanay oo dalka mareyka caasimad dalka mareyka waa kula socdaa waa kula socdaa benzavilia avenue wadada la yidhaahdo igu dheer ee dowladda madaxtooyadu deganta waa sida maka almukaramo kaleto wey ilaa aqalka capitolka ilaa aqalka washingtonka ee magaraysa wirehouseka ee trump uu degan yahay ilaa iyo guryaha baarlamaanka dhagaxyada soomaaliya yaala dhagaxyo ka waaweyn baa dul saaran anaa soo duubay duqbilow anoo ku mudaharaad baabuur ma geli kara laakiin dadka shacabka inay lugeeyaan maxaa ladhaha federal squareka meesha la yidhaahdo inay shacabka lugeeyaan oo dalxiisaan waa loogu talagalay laakiin baabuur anoo wato aqalka cadna uma dhowaan karo aqalka baarlamaankana uma dhowaan karo dalkanaga inuu amniga wax kutusaysa baarlamaanka agtiisa anaa baabuur ku agmaray madaxtooyada agteeda adoo sharciisad baa baabuur ku agmaraysa okay hooyooyinka soomaaliyeed iyo dhagaxan wadooyinka la dhigay hilibkooduu badbaadinayaa hilibkooda iyo dhiiggooda iyo noloshooduu badbaadinayaa sababma laba sano maya dhegaysa dhiiggooda iyo noloshooduu badbaadinayaa hooyooyinka soomaaliyeed waxaa loo diyaariyey qorshahan intuu hadda bilaawday weega horeeto waa xadidan bay ahayd ragga ka dhawaaqayana waa xasan ninkii looranaya cabdiraxmaan cabdishakuur ninkii looranaya axmed macalin fiqi mahad salaad raggaasaa ka doodayoo lahaa dhagaxyada ha la qaado in yar markii la debciyana qaraxyadii baa batay dib baa loogu celiyay hooyooyinka si aan loogu marmarsiyoonin oo aan loo oranin hooya iyo aabbaa waddo laga xiray gobolka banaadir gudoomiyaha mudane injineer yariisow wuxuu u diyaariyey dabdamisyaal ambalaasyaal iyo baabuur frii ah in looga soo qaado isbitaalada lagu geeyo
meel walba waxa raba duqbilo waa kula kaftamo xamar baa tagta markii kugu horeysay dowladda sheekh ee farmaajo dowladii ka horreeyay ma tegin sidaan qiyaasaayo kulli xogtaada sidaan ku hayo wasiir omar oo aad ilmo adeer tihiin ayaa si shaqsiya kugu casuumay oo kursigana kugu matalaa oo xafiiskiisa kugu soo dhaweeyey oo kusoo kala tusay sida ra-iisul wasaarihiisa oo kale xafiisadiisi siday u shaqeeyaan oo hotel kuu ijaaray hadda waa xanta magaalada ku jirto adigu waa beenin kartaa dabcan waana aragnay isagoo meelo kuu tilmaamaya ilmo adeerna waa tihiin laakiin qeybaha hoose marka uma sii gudagalaayo arrintaas dadka ku tuhmaayo maxaa kaga qancinaysaa inaan isku mid noqonaan rajeynaya mustaqbalka hadduu leenahay waa nin wanaagsan boqolkiiba boqol waa nin wax badan dalka usoo qabta wey anigu maalintaa muqdisho tegayay reer ahaan iyo wasiir iyo cidna kuma tegin anaa tigidkayga goostay delt airline ee minneapolis ba ka goostay diyaaraddii nairobi geysay diyaarad kaloo dad soomaali leeyihiin baan tigid ka goostay muqdishoan tagay muqdisho markaan tagay baa omar inuu wasiirka markaasi diyaaradaha iyo aviationka joogay maan ogeyn markaasaa elborg isku aragnay markiibaa sawiro iyo video aniga la galay haddii si loo dhigo dadka dacayad iyo hooshooda dhaa duqbilowelborkaas ku aragnay maana aniga xataa inuu soo dhaweeyey xataa qorshaha iguma jira aniga laakiin wuxuu ilaahay qadiray nin magaraysa ilaahay u jecel yahay baan ahay nin dadkiisu ay jecel yihiin baan ahay muwaadin calanka soomaaliyeed iyo calanka buluuga u dhintaan ahay magarad markaa soo kale wiilashii iyo gabdhihii barti joogay yaa waxay yidhaahdeen wadanigii soomaaliyeed baa yimid sidiiba xafiiskiisa laygu geeyey laygu soo dhaweeyo lagu tustuso waana uga mahad celinayaa soo dhaweynta quruxa badneed ee qiimaha laheed uga dhiso su-aalaha kuu qaba adiga marka inaadeen intaan su-aasha u gelin hor dadka fanaaniinta iyo dadka majaajilistayaasha iyo shacabka caadiga iyo wariyayaasha iyo siyaasiyiinta ina daawanayo waan u mahad celinayaa sida hagaagsan ee waqtigooda qaaliga noogu horeen haye bar su-aalaada bilaabo aniguna jawaabahay dabcan soddon sekin kama badna intaa su-aalaysa weydiiyey okay aniga dhowr su-aal baa kuu qaba aniga muxaafadnimadii waa weydiisay maasha allah aniga su-aasha koowaada inaad ero ku weydiinayo ee aan adiga iyo dad badanoo isku fikir tihiin oo isku qadiya tihiin aan idin weydiinayo waxaa weeye soomaali waa qabiil qabiil qolo waa qabiil bay ka imaatay reer buu ka yimid cid buu ka yimid marka calanka buluugga laga hadlayana waxaa weeye waa ummad soomaaliyeed baana waa in wixii soomaalinimo iyo calanka soomaaliyeed dhulka soomaaliyeed loo raadiyo wey su-aal baan ku weydiinayaa cabdiqaadir booska ahaan facebookaaga iyo videogaaga iyo lifekaaga maalinna ima dhaafo hal maalinne ima dhaafo sidoo kale walaalkay nin waxaa tahay mujtamaca soomaaliyeedna aad u yaqaanaan sababta kuu kalifi karto mar walbeed inaad tidhaahdid reerkanaga reerka reer hebela ka dhashay xaq baa ka maqan aad u tidhaahdid oo si qayaxan aad markaas adiga iyo dad badan oo isku fikira aad u aaminsantihin muxuu yahay xaqayda ka maqanna muxuu yahay aad iyo aad aa umaadsan tahay su-aal qurux badan baa iweydiisay horta sidoo kale horta waxaa tahay nin lejan ah su-aashaada ku faraxsanaa horta haddaan su-aashaada u degaan dego sorry telefonka dib aniga horta cabduqaadir boos marka laga soo tago nin soomaaliyeed baa ahay reer baana ahay aniga ahaan anigu wax ma qarsado sideedaba deegaan baa ka soo jeedaa dowladduna waxay wax ku qaybsataa walaalkay duqbilow kablofaarax walaalkiis 4.5 sidaad la socotid annaga dimuqraasi sida maraykan minion federaal oo deegaan laska soo doorto haddii soomaalidu qabiil wax ku qaybsato adigu wasiir omar baa dowladdan kugu matalo nin ogaadeena baa tahay ceeb ma aha taas ogaadeenimadaas wax ku qaadataa deegaan wax kuma qaadat anigu nin hawiya oo hiraab oo abgaala ahay haddii abgaalka aan matalo haddaa maanta xildhibaan noqonaya abgaal baa u noqonayaa ayaga isoo dooranayo ceel dheer baa laga soo dooranayaa miyaanan xaq u lahayn dadkayga wixii ka maqan markaa inaan ku hadlo afkooda deegaanka afkiisa inaan ku hadlo xaq baa u leeyahay laakiin waxay ceeb igu noqonaya inaan qabiil ku hadlo markii deegaan wax lagu qaybsado oo qabiil laga tago 4.5 laga tago ayaa markaas deegaanka markaan ka imid ayaan la xisaabtamaya ama maxamed suber ha ku jiro ama cayr ha ku jiro markaa qabiil ma laha markaa laakiin dowladda hadda u dhisan nidaam qabiil oo 4.5 ah oo madaxweynaha marka laga reebkaa doorashadiisa iyo nasiibkiisa ku yimid lakiin ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada qabiil bay ku yimaadeen maalin walbana waxay ka doodaan
qabiilkooda u doodaan taas waa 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 ku qanacsan fanaa okay tu kala ku weydiinayaa islaatan macnaha similar ku ah okay badama qabiil wax lagu qaybsaday oo 4.5 61 61 61 wax lagu qaybsaday maalin walba adiga iyo ururkan hoggaamisay madaxda u tahay masha Allah team kan ha mar walba waxaad tiraahdaan beesha hawiye xaq baa ka maqan waxaan rabaa maadaama haddii 4.5 wax lagu qaybsaday oo beesha daaroodda madaxweyne qaateen ra-iisul wasaarana ay qaateen beesha hawiye ee baarlamaankana uu qaatay beesha digli marifle arrimihii dibadda iyo la siiyey magaraysaa maxkamaddii sare iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaarahana beesha la siiyey beesha dareed la siiyey beesha hawiye xaqa ka maqaneyd maalin walba dalka soomaaliya loo oranayo specially tiimkaaga u yidhaahdaan ciidanka nagi baa soo galay magaalada reerka nagi baa qabsan raba muqdisho waxaan rabaa xaqa beesha hawiye ka maqan ee dowladdan ugu maqan raadinaysaan bal inaan yaro dadkana ay ogaadaan horta waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga cabduqaadir boos ahaan su-aashaada markaan raaco horta hawiya xaq ka maqan yahay horta weligay ma dhihin aamuda kuu sheego laakiin aniga waxaan u dagaalamo dulmi haddii hawiye lagu sameeyo xaqa iyo dulmigu waa labo hawiya xaq kama maqno weligayna ma dhihin adiga le ku raacay taas inaan u hadli kara hawiyenimada laakiin dulmi ayaan mar walba ka hadlaa qof kale aragtidiisa xaq baa ka maqan waa gunaa hawiya xaqa dowladda intay u leeyihin haddaysa ka badsanba oo sadbursi aysan sameynba oo dembi ah xaqoodu waa haystaan laakiin madaxweynaha ayaa shaatigii madaxtinimada iyo kursigii madaxweynenimada soomaaliya ku tagrifalaayo oo ciidanka hadda gadooday waa ciidan hawiye oo keliya meyay ciidamadii daarood ayagoo gadoodaya ma aragta adiga ciidan dhoobley way joogaan kismaayo way joogaan garowa waa joogaan kismaayo waxay joogaan boosaasay joogaan maxaa ciidamada johari afgooye keliya gadoodka ka keenay muxuuse madaxweynuhu adlista xataa kulan casha ugu samey waaye oo raaligelin ugu samey waaye taas bedelkeeda ra-iisul wasaarihiina mishaarka waa siinu taagaya madaxweynihiina ma siinu taagaya miyaan taas xaq u lahayn dadkeyga inaan u doodo taa okay marka inaan fahmaan rabaa haddana su-aal kale iga sii dhexbixisado raale haddaan rabtana ha waa i weydiin kartaa su-aal kale iga dhexbaxaysa okay xaq macnaha markii aan daawanayno ama aan dhalinyartanada saxiibaana ay hadlayaan anigu beel ahaan beesha daaroodba ka soo jeedaa soomaali magarad waa garanaa si wacanba ku garanaya ma jecli daaroodkaas inaan sheegsheega ma jecli waxaan ka jeclaa inaan soomaalinimada mar walba sheego anoon belief inuu xaqina ka mid ti dowladda horetan uu xaq uga maqnaana ma aaminsan okay maadaama adigu ninka ugu aqliga badanaa tahay saaxiibana aan nahay uguna uma layn maayo inaan ninka ugu aqliga badan ahay sorry ayay bal hay ka soo siyan ba kaadlaya waxaan aaminsanaa magarad oo waxmaasanta xasaasiga la weydii kale wax lagaa ku kalena waxaan aqaan magarad marka xaqii marka haddaan si kale u bedelo dulmiga beesha hawiye lagu hayo ciidanka markaa ka tagna ciidanka ciidan soomaaliyeed wey macnaha qabiil kama dhigi karno ani adigana inaguma fiicinna qabiil ka dhigo waxaan rabaa dulmiga maadaama wax la qaybsaday ee caasimadii la degan yahay soomaaliya nabad loo horseedayo oo la rabo in magaranaysaa doorasho la aado dulmiga beesha hawiye lagu hayo ed maanta u raadinaysaan muxuu yahay oo inaad ka dulqaadaan rabtaan waxaan rabaa su-aal wanaagsan oo dahab ah iweydiisa oo aniga inaan isweydii jeclaan lahaa oo waqtigan si uga faa'iidaysto dulmigu waa kooban yahay haddii xaqa labada indhood aan ku wada aragna leenahay kow hir shabeelle madaxweynaha soomaaliya markuu yimid burbur buu kula dhaqaaqay madaxweyne xilligaas joogay okay one second hir shabeelle ma hawiya daba dhegeyso deegaanku waa hawiya madaxweynuhu waa hawiya dabcanaha okay hir shabeelle waa ani maamul goboleed inaan ku dabaqna ma rabno waa naga xanaaqi maya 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 kama wadataa hadda fiiri jubbaland inkastoo hawiyaba dego waa deegaan daarood mas-uulkayaana ogo federaalkaa rabnaa inaan aado federaalkiyaa qabiil ah federaalkiyaa qabiil ah federaalku waa qabiil fiiri aniga hadda kismaayo xildhibaanada ka soo bixi doona jubbaland meesha gaaljacel baa dego sheekhaal baa degta hawiya wada dego axmed madowa go-aanka iskale raali baana uga nahay meesha majority iyo minoritya kala leenaa soomaali anigu khalad uma arko ceeb uma arko okay taa ka tag hir shabeelle madaxweynaha burbur buu kula dhaqaaqay galmudug ilaa hadduu ku wadaa burburkii wuxuu madaxweynaha garan waayay ninki lira baasto iskiis isku magacaabo iyo xaaf kaalay ayay wadaadla siiyay dusho ka eeganayaa axmed madoobane si sharaf loo ra-iisul wasaaraha ugu diray si sharaf loona xamar luula kulmay cabdiweli gaas iska badaa hadalkiisa iyo baabkiisa lama geli karo maadaama madaxweynaha nidaamka hawiye u dhisnaa oo dulmi ku wado xasan sheekhna uu dhisid ku waday intaba oo axmed madoob asaa dhisay oo taageero buuxu u samaynayay puntland oo maalin walba cabdiweli gaas iyo ciidankiisa xamar imaanayay iyadoo ciidan isagoo wataa la tixgelinayay xasan sheekh wuxuu sameeyey ugaaska xawaadle wuxuu kala kulmo ogey sid maamul hir shabeelaha loo dhiso dhismaan nagu socday burbur buu farmaajo u bedelay xamar waxa ka socda ninkila farmaajo kama tacsiideeyo waa ka xumaa ma dhaho miyaan dadku damiir lahayn dadku se wax isma weydiin karaan
maxaa xaf cadow ka dhigay, maxaa waare cadow ka dhigay, maxaa xamar cadow ka dhigay. Madaxweynaha tuunka keliya naga haysta waa taa. Haddii masiir Soomaalinimo raadinayo, madaxweynaha wuxuu dhihi karaa galmudug madaxweyneheeda inta imaada, one minute ku xalin karaa, hal daqiiqo. Madaxweynaha ninku waa awoodda badan Soomaaliya waay, hal daqiiqo ku xalin karaa. Marka taasaa dadka ku daawado oo hawiyaha ku daawado iyo anigaba nuucaasaa u fikirna, hal baa laga rabaa madaxweynaha, at least wuuna samayn karaa, laakiin nin diyaar u amaaha, waa nin dadkiisa inuu isku jabiyo ogol. Okay, waxaan kugu sii darayaa, madaxweynaha markuu weeraraayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dulmi bareer ah, raalligelin kama bixintu meel soo istaagay, lix wiil baa dhimatay, Cabdi Qeediid buu weeraray, Muuse hadda u tafaxeedanayaa. Soo qabiil duulaanku maa hadda Ilaahay ka cabsano. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxa loo goodiyo sida madaxweyne kale loo ixtiraamaa, iska dhicisa wax ku leeyihiin. Annagu waxaan aaminsannahay intaan dulmi kuu abtiriya ama aan kuu caddeeyey, hawiyuhu dad madaxweynaha Soomaaliya uu dulminooyo waaye, wuxuu ka dhaxlay faa'iide iyo khasaare isaga u taalaa, laakiin inuu tafaxeetay labada indhooda ku arkay. Okay, marka dooda marka waxaa waa dulmiga, marka hawiyaha ugu doodaara u tiraahdaan meesha uu dulman tahay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Cabdi Qeybdiid iyo Xamar oo magaraysa qarax ka dhaco oo hawiya ahaan Xamar oo ku dhamaado midda kale madax anaga haddaan nahay waxaan ka ilaawa hawiye. Ingiliishku waxay dhahaan power sharing must be associated with risk sharing. Sida 4.5 wax loogu qaybsaday waa in riskiga loogu qaybsadaa. Haddii maanta shabaabku wax dilayaan anaa dhinto, boqol wiila iga dhimata maalin walbo, dulmi laguma dari karo, canshuurteeda lama qaybin karo, waa dulmi. Madaxweynuhu one minute odayaal dhaqameedka, indheergaradka, culimowdi, anigu wanaagaa rabaa duqbilow fiiri, anigu mucaaradnimo dan iguma jirto, nin dhallinyaro ahay dowladnimadaa ideeqda. Madaxweyne farmaajo cadda cawada waa la daawanaa, inta shan kun qofaana daawanaysa, waxaan diyaar kuulaa adi warkaaga ma cadda, lakiin wallahi keyga waa cadeynaa duqbilow. Anoo adiga iyo inta Soomaali hortooda ayaa ka cadeynaa. Haddii madaxweynaha shaatigan wasaqaysan uu iska siibo, oo mid fiiri, asiga wuxuu isku haystaa inuu shaati nadiifa gashan yahay oo cad, laakiin dadka waxay u haystaan shaati wasaq inuu gashan yahay. Haddii madaxweynaha si nin weyn madaxweyne kasoo tagba, si oday Soomaaliyeed uu u hadlo, habeen dambe lifekan ku xigo FIFA farmaaja kusoo qoraa, cid kama xishoodo, mucaarad ima biilo, qabiil ima wado, madaxweynaha cadaalad ka raadinoya bis. Haddaan ka helo farmaajo qofka ugu horreeya difaaco fila Soomaali ugu tago, waa aniga siyaasadiisa dhanka wanaagsan u badiya, adi ma ka shaqayn kartaa? Okay, marka lemi marka su'aalaha ku weydiinaya, macnaha ani farmaajo mas-uulka marka hadalka bilaabayna waxaa iri ani fikirkayga hadla, macnaha of course taasaa ka qancinaya inaan qabiil jirin, macnaha farmaajana ma u hadlaayo, daarooda ma u hadlaayo, qabiil Soomaaliyeed uma hadlaayo. Duqbulo waxaan fikirkayga iyo dowladda saa uga jawaabi karaa, uga jawaabana. Okay, su'aalahaygan wataa marka adoo maasa waa fahmay dad badan oo dhegeystira. Qodobka marka aan rabay inaan ogaado waxaa waaye, haddii annaga oo youthkii Soomaaliyeed, adiga dhalinyar Soomaaliyeed ba ka mid tahay, ubi xadda soo koraya, anigana ubi xadda soo koraya ka mid ahay, dad badan oo hadda ina daawuraan waa ku jiraan. Dagaal sokeeye iyo dhibaato dalka Soomaaliya waa soo maray. Macnaha haddii aan maanta u fikirno qaabka hadda aad u fikiraysay, dad badan intay kugu raacaan loo fikiro, ma umalanaysaa oo dhahaan reerkanagii oo qabiilkanagii beesha hawiyaha duulaan lagu yahay waa inaan dagaalanaa ama waa inaan soconnaa ay kacaan oo maanta qori la qaato oo dowladdii iyo nidaamki yaraayo maanta federaalka Soomaaliya. Aniga ma aaminsan inuu qabiil keliya yahay oo hawiya ku jira, daarood ku jiro, daily mirfle ku jiro, oo cid walba Muqdisho fadhidaan aaminsanaa. Waxaa kaloon aaminsanaa in Muqdisho dhimashada loo siman yahay oo dadkii Soomaaliyeed dib ugu soo noqdeen oo laga gudbay waqtigii ay ahayd ghost townka ee halka qoys deganaayeen oo hadda intii lagu soo noqday la camiray baan aaminsanaa oo dhimashada loo simeeya. Okay, taas magaa dhexgalaan adoo maadsan. Haddii dadka kusoo wada laabteen oo hadda loo wada simeeya, madaxweynaha Soomaaliya farmaajo markuu imaanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir yuu ka dhigay taabi yaa ku xiga markuu baxna injineer Yuriso, dadku way sumay yihiin. Maxaa dadka loo wada sii waaya guddoomiyaha gobolka Banaadir marka? Maya administration ka different waa administration ka. Aniga haddaan berri madaxweyne noqdo, aniga haddaan qofka dantaydii iyo siyaasadeeda alaysa u arko yaa qaadanaya. Waxaa soo maray egaabo aad gaabo la oranayay waagii dhagiisabay madaxweyne wuxuu ka noqday cadow gaabo, wuxuu ka noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir noqday. Macnaha in loo sumeeyo taasa kuwa cadeynaysa ninkii ka horreeya sagar iyo shimgic isbuca rag badan baa soo maray meesha, ma garad caasimada ama siriga waqtigaas taasa kaaga jawaabayo. Waqtigaas waa waxaan kacaanka isaga saarnay, taa dulmiga waa wax kacaanka lagu saaray. Madaxweynaha maxamed dheere ninkii ka horreeya, maxamed dheere qof ka horreeya gobolka Banaadir ma jirin, ninaan mudulood ahayn hadda kuu sheega
مدلوه هرت هالكي بل راح يرال مرك سواش مايا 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 ترى ما أنا كوا عدينا يو قف كعانك كذب كعانك كذب دولة رسمية عبد الله يوسف كبل لابطة دولة كروي على ما يعبد الله ماشان ده مدلوه بس كده نين عندي كا إيه قبل كبرادير ما قبانين ما نقبل ده هذا كل شيء وهو كلي قبان كراه فيري أنا جمرنا لبش عتوقعشان كراه حديد دلك وفدرال oo deegan doorashay qof iyo cod imaado adiga gudoomiyaha gobolka Balaadheer noqon karo anaana ku taageerayo ifahan laakiin inta 4.5 wax lagu qaybsayo xeer xoraad waxba noqon maayaan maxamed noqon taa iniga daa macnaa taas waqti inaga lumineysa waa ka gudub ay muhiimada ku qabar dish waxa waa loo soo wada noqday annama diid kara annama diid kartay adoo idaas baara ninka ay xukumaa gudoomiyaha gobolka ama mooyarka magaalada waxa waa shaqal uu qabara waa public worker waa inuu qashinkayga xaqa waanu magarreysaa mahallada mataaruga musqulaha wax soo qaado waxa uu iga nadiifiyay weey macnaa shaqadiisu isto skuuridka iyo inuu magaaladii hagaajiyo kaliya laakiin dadka meesha ku nool ama aniga adiga hadaan taajirina ama hadaan faqrinaa shacabka magaalada ku noolaanay shacabkaana loo shaqeynayo okay magaalada hadda lagu soo wada noqday ee federaalku waa loo simayay marka pointiga uu socdo waxa marka anaga u bixi dalka ee maanta hadii social media labada nadaba ku wada jirro ka wada hadlayna aniga waa ka xishoodaa inaan dhaho ama inta beel ahaan aniga reerka ka soo jeedo beesha daarood ragooda hadlo ama idaacadaha ama social media ka hadlo ma arkaysa ayagoo dhahay ama dowladda ka horeysa ama dowladda hadda jirto ayagoo oranaya anagoo beesha daaroode xaq bay naga maqan ma arkaysa sida ayagoo dowladda si qabiil ahaan uga hor imaanay waxaad arkaysaa rag badan oo hadda daaro sucaal u dhashay oo dowladda mucaarad oo mucaarad ku ah jiro at the same time na magaca soomaali ana jecleen hoos uga soo degan wixii hoostooday waa ayaga u taala idinka sometimes soomaastiraadaan abdqadro marka si bareere facebook uso freestyle soomaaliyana ay sensitive tahay a si bareere uso freestyle oo kumanaan kun qofina daawanayso aad aniga beesha aan ka dhashay beelaha kale soomaaliyeed aad gacanta ku riixaysaan oo tiraadaan reerkanaga inuu power helo reerkanaga ciidankiisa meeshan qabsanayo reerkanaga magaaladii muqdisho qabsanay isla ayagiyo degano ciidanka oo gobolka Banaadir reesh macnaha soomaa uma malaysinaan wadankii burburineen dhowr jawaab oo kala duwan ku hayaa hor dadka dawladda haayo martidu u ah wareer muqdisho waa hadalla kala duwan way ka soo bixi karaan dadka dawladda ayaga dusha saartay dawladdu garow ma joogto kismaay ma joogto gada ma joogto dawladda xamaray joogtaa dad baa haayo oo marti u ah dawladdu waa ukun la ilaaliyo waa koow daarood kuna way ka fiir daaroodka iyo hawiyu seemaha daaroodka iyo hawiyu waa laba qabiil oo waaweyn isku hadaf iyo isku jeedana maaha hadda fiir maamulka Puntland madax dowladda Puntland marna siyaasadda farmaajo lama dhacsana mana maqli karaan ma hawiya ko ahmed madobe wana ogaadeena totalmente ma maqli karo wax la yiraahdo dowladda farmaajo ilaa hadda wada hadalno u socdo waa u jeedaa way cadeysataa daaroodka daarood maya daarood ka badan ku heesan baa isaga laftirkiisa fiiri daarood dadka ninkan daliis shakhsiga shaatiga mareexana ka badan ninkan aad ku sheegay ninkan waxa uu aaminsan yahay anigu Cabdullaahi Sooni daarood ma ninka ka jecla ma jirin waa nin Soomaalnimada ku weyntahay waa nin qaranimada yaqaano waa nin aan hal guri lahayn waa nin aan taageero nafteeda risk u gashay anigu daarood kuma ihi lidi waana jeclahay waa dad Soomaaliyeed oo majeerteen oo gabba ku jira ogaadeen oo gabba ku jira dul bahanto gob dhasha ku jira horta daarood uma socdo hadafkaas iyo aragtidaas anigu ma leeyahay daarood waa gob anigu waxa wax ka tirsana maamulka waa nimankan gada dego oo siyaad bar ku aragnay oo ninkan adeerkiisa dhaqankiisa la ku aragnay haduu ninka hada ma jeertan iyo allah ana shumilaha aga hawiyo badan ka fiicnaan laha ina ay faajis ku day daarood ma jeertan inta ku jiro ceyb ma leh si kala kugu dhiga raal noq barkado ma sin adigu waxa tiri waxaan rabaa inaan boynti isla fahno waxaan rabaa marka dambe calanka waa soo qaadeen calankana isugu imaano adaana dib kugu soo celinaa insha Allah marka adiga ama group-ka naga kaleeto oo Facebook-ga soo gala mucaaradka dawladda ka soo jeedo si toos marka waa baareysaan anaga oo beesha hawiye ama waan dulmanahay ama waa la isbursanaya ama meelba xamar sida hadda meel leeyahay socoto kaleeto xamar ha la qabsado xamar ha la garaysaa ciidanka soo galo hadal noo caasad badana la isticmaalo waana run hadaladiina waa bareer cadwe hada daaroodku wixii way kala qaqaad waa fahmay macnaheedu jirteen iyo mareexaan iyo ogaadeen they become same when you become same oo wixii dalka burburiyay macnaha anaga u bixii oo dalkii magaraysay u soo kiciinay macnaha sometimes idinka soo miyaradiida jirkayna miyaradiida ma istiraahdaan ama kaliya markaan noqotaan
why am I saying هوية أم هوية كل قدر why am I مش ودي سام حن ورن واي why I'm not saying أنا صومالي أما واحد أنا سياستنا كسر جدا أما ما ممكن مرة بو أما مسلش كسر جدا معناه سؤال النوع عاصم مش ودي سام معناه جوابتي بعدين خلاص قفك وصومالي دقبله وقفك صومالي وهذا يكسر كلام مركب مذحبينه صومالي أركتيف فب أو مستقبلك isagoo u arkay aragtidaas mid Soomaaliya taabagelin karto oo dawlad Soomaali dhisi karta adiguna aa Soomaali too aragtida madaxweynaha aad diidantahay markaas aad i kartaa madaxweyne anoo Soomaaliya aragtidan kulama qaw waa lagu dhalin kara madaxweynaha akii hadii madaxweynaha shaati qabil oo gashay adigu waa inaad suud qabil soo gashataa oo kula sheekaysataa lahjad kale ma yaqaan markaa qofka koow taa waay kaadoonka farmaajo looga soo horjeedana maanta daarood iyo hawiye ma laha ee anigu daaroodka masuulka ma ihi anigu hawiyaha masuulka u hadli karaa majirteenka maanta iga kulul oo iga farmaajidid iga badan laakiin anuu majirteen mi uma hadli kare waan imkan connection ka aleenahay ogaadeen waan ninka qalbadeex ka dhiibay ogaadeen waan ninka qalbadeex uu ka dhiibay iyaga yaqaano xanuunki intu qeyr farmaajii qeyr u leeyay laakiin anuu masuulka mi anuu deegaanka Muqdisho iyo dadkan ka dhashay oo xilibaana ii dooran kara oo wasiir hadii la siinay maanta anuu dhulbaanta aan leeyma siinay adigu lagu ma siinay aniga dadkayga wax leegu siin laa u dooda ceeb uma arko qabiil karana duulaanku mi warkay ma faahfaahin warkay anyway waxaan rabaa marka ee waa su'aalada waa ku dhamaadeena fila may ku soo waa insha Allah waa ya may ma ba jawaab ina ku dheerada ma jecli anigu waxaan ahay nin shakhsi Soomaaliyeed oo deegan leh dawladdan oo qabiil bay ku abtirsata nuucaas baan u hadlaa hadii doorasho cod iyo qof imaadana ee anigu marka soo qabiil waa ka tagay deegankayga ku hadlaya taas waa gooni waa adiga Washington aad degantahay Washington ba ku hadlaysa dhaw waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo hal su'aal ee doodeen way dheeratay duluucna way leheed waqti wanaagsan waa qaadanay ma sha Allah waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo muhiim ah madaxweynaha Soomaaliya dhowr ballan buu qaaday qofkii qarax soo sheego waa bal gudaya shabaab waa la diriraya bushaar waa dhiibaya amni waa sugaya madaxda ka horeysay waa ka fiicnaanaya waxaas duqbilow marka daacad aniga sidaan dhalacadey camal kuula hadlay marka dhalacadey camal ila hadashay oo nadiif galaaska cadiya wax la dugduugin war dalka anaga iskale war duqbilo wallahi billahi wadannimadu waa naga dhaxaysa labadeena war mareekan baa jirtaa fiilna ma jooga qabo waxa aan mahayno dalka inaan ku laabarno dalka marka inaan ku laabaran rabnana waa inaan runta cadeyno waa inaan qof taageerin anigu hadii aan Xasan Sheekh dib ku arko waa sheega hadii aan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur dib ku arko waa sheega hadaan Deeni dib ku arko waa sheega waxa la raba madaxweynaha waa taageeri kartaa duqbilo midya ka hoos bixin madaxweynaha waa taageeri kartaa dadku kaaga duwanaa kara special one Jos Mourinho uu ku noqon kara laakiin dhaliishiis waa inaad sheegtaa hal mar aduu sheegay dhaliishiis kuma arkin miyuusa dhaliil lahayn waa jawaabta bixiya soma haye horta qof bila aadan ka horta ma khaldan ma waa ilaahay dhageyso waa sahih waa sahih aqliga inaad isticmaalna wanaagsan moqta waa sahih waddanka annagana siduu ku hormar lahaa baan aadna qodob kuu sheegay laakiin jawaabtana ku hormaray waa soo dhaweynaa wixii talaa aan waayay baa ka yila fiiri qof bila aadan oo aan qaliil lahayn adduunyadan ma jiro qof walba oo bil aadane daliil buu leeyahay meel buu ka khaldami karaa meelna waa ku fiicayn aniga adiga su'aashan marka intaadan adiga qaadan su'aashayda ugu dambeysa waxay ahayd aniga adiga u bixiye ani waa ka xishoodaa inaan isticmaalo Daaruud Ismaaciil baan ahay xaqiiqiiba raadinaya ama ogaadeen baan ahay xaqiiqiiba raadinaya waxaa igala qiimo badnaatay kuwa ma garanaysaa ee isticmaalay ha isticmaalaan laakiin inaan anigu dalkaygi iyo calankaygi hadaan hadli karo neefsanaya hadaan dhigi karo war Soomaaliyeey ama aniga fiiri markaan Soomaaliye lahay walaalkay baan ka dhiganaya laakiin hadaan ilaahay ogaadeen waa si ka fogeey adigana sidoo kale markay ugu tiraadid anoo hawiye oo aniga aad gooniga dhigtay ku sarigi daarood baan noqonayaa marxaan iyo jirteel ogaadeen they don't they same the way you become same okay taas dhageysa qof bil aadane oo aan dhaliil lahayn male ani adiga marka farqiga anoo hawiyaha taana aan daaroodahay farqiga inoo dhexeeya waxaa waaya ilaa ama dawladda hadda mucaaradaysa mucaarad haddaan aniga taageerayna inaad taageero erey Soomaalinimada dalkanagana aan si kastii wax kastii madaxweyne kastoo jiro xasiiq mar mid markuu madaxweynaha nobody oran jiray male anoo daaroode ama wahwiye ciddii jirta male just waldi jiray adaan care siinin markaas waldi jiray adaan ogeyn warnimankii okay okay nimankii qeyladaan ahaa ee qeyli jira hadii qof lugta ka go'do 800 qof aad dhimata ma aragtaa adii qabiilka see u fahamtaa adii duqbilow yaa horta dhageysa bal horta waa fahmi dhageysa Xasan Sheekh Maxamuud cid oran jirtay war annagoo daarooda
أما أنغو إساق عد يجري الملم لكن مدحونها ولا معارض يجري فنانين با معارض يجري سياسيين با معارض يجري شو بقى لوجو سرجن تنا هاد وكير دوتها أوكي هاد دوتها عبد عسين سليمان ومسؤول هروها سالب بوك وسوب بندقي أفكو قبيل كلفت ولقي قبيل كيس أرانا برن سالب مركو بوك وسوب بندقي بورش دولة دو كتر سنة ومعارض يا غير بين قطب لي أوكي داد بدنا مسؤولين مار مركي هالك مركي لقتها أوكي أيقون مسؤولين إنه إنتين دتك إنه إسبران ما وأنا دهان أنا الصومالي دولتنا كم سوت أنا إنا نفهمين ولا قلبي أوكي ده صح إيه بس برتين وحلاذيهم أنا جو أو هوية ما بس هرابة ما مدرود ولا شيء دولتنا تطهري بحد حاله أوكي سو كمان قرحة ورينا ترادان دولتنا أنا جو صومالي أو صومالي وينه دولتنا دليس هنا سجن هذا على قارب دليس وفرماجل ليه هذا ويل صومالي ده مقبر صومالي ده مسياس صومالي ده إنا دليس فرماج أولي أشكتان أنا مواد فيه أنا مواد الصومالية ده دار ربع تاجر دار إنا ونادي سشق إنه إذا ما بيصي إنه مش دي بحبل لقوة ذا إن مقرن الساعي دقاره أنك دي بصور نقي إن دمين اللي قاعد فيه أدي بقول هذا الصومالي نار هذا هرابة نار هذا هوية ما إنا سوالف تسوت لا أنا عبد القادر بوسك أنا سياسيين ولا أنا الصومالي نار إنا ترى أنا هوية هذا ولي عدا ذي وهذي ميان غرف بدنا مداية ذا تا تا وا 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 كسو ود هادلني قف ول بديغان بو ليهي قبيلنا سومااليدا وبحان دلكن عالم ما حد انا سومااليا كو ادونا عالمك انا عالم لما شيكيسن سومااليا هادان ناهي وا وخا اسكو فهمي عالمك بروغا عالمك عالمك سومااليا فيري وحان كو يرهداي حديد دولتنيما سومااليا يي قرنيما لرادينايو هوغانكي كو خيرانتا حدي هوغانكا وشاتي وسق خيرايهي وا انا شاتي وسق خيرانتا حدي كان لاجد اكولايش متقان nin nadiif oo qabyaalada ka fog sida Cabdullaahi Yuusuf hadii la helayay dhigta wax lagu sheegi kara nadaama wax lagu sheegi kara taa waa kasoo gudbeena hadda warka ugu dambeeyay waa ku soo afjar doona insha Allah qarax baa la soo galiyay gaari baa qarax la soo galiyay eeg gabarba boolis u hadashay gaariga waxa dad gaarigan iska ilaaliya qarax baa qarax buu wadaa waa inaad yah pay close attention ma fahmaysa okay gaarigi baa soo helay google lagu qoray waa la soo saaray adigu isla markii qoraal baa soo gelis waxa leedahay ma loola jeedin ee gaariga waxa loola jeeda gaari nooc aan aanba iska ilaalay isada soo qor ma beena ka sheegay ma soo qor isa okay meega gaari aad jirta gaari nooc aan hala soo sheega markii leedahay 1 million oo gaari aad jiro ko taas waa su'aal taas shaqada nidaam boolis ma aha number 2 gaariga maxaad shucaac loo geliyay oo dadka looga cabsina anigu Cabdi Qadir Boose asoo nadiif keenay shacab Soomaaliyeed maxay dawladda asoo nadiif u keenay weeyse mise dadka lagu cabsinaay okay dagii si barke bosko adoo maas ariga hadaan baabuur hadda barta ka xado halka mareekanka yurub iyo mareekanka isku mid waa isku sharci waa baabuur hadda barta ka xado oo qofkii laha baabuur ku report gareeyo oo bladeedkiisa gareeyo oo modelka iyo shirkadda uu soo saaray uu sheego booliska mareekanka ama booliska yurub deere base kooda waxaa la gelinaya tv gana laga soo daaraya alaadka leey gaari toyota ah oo toyota corolla ah oo sanada iyo sanadaase hadii aad aragtaa soo report gareeyo waa stolen vehicle gaari la xaday weel leey dhigisaya booliski markay inta post gareeyaan oo ay dadkii loo sheegay TV-yadi arigu waa inaan baabuur Toyota Corolla oo aan da'deeda ku qiyaasinay 8 dirta ama 7 dir ay tahay macnaheedu 8 dir 7 dir markan kulay waxa gaariga sanad uu soo baxay 2019 sanadkiisa sanadadiis waa garna si waan baabuur 2008 2009 waa kala garna baabuurta soo kala baxay macnaa marka arkay waqtigii la sheegay baabuur weey oo suspicion le baabuurtiira askartiira inaysan soo sheega soo bladeedkiisa ma yaqaan numberkiisa ma yaqaan colorkiisa waxa laga baxtay la garay deen aniga waa inaan amniga ilaaliya oo waca booliska oo dhaho ee baabuur nooca baabuurka sheegaysan mesh 2000 oo report ba soo baxay okay gabadha yar ee quruxda badan ee labisnay ee taliyaha mid tali ku xigeen waan u maleenaya booliska Soomaaliya ruu aan ma quruux badneen adiga quruxdeedu waa gooniye haye waa gabar faniye kale inta sabo geesira okay gabadhaas waxay ragii xishoodeen ayay sheegtay iyada waa gabar geesida maya fiiri aniga waan rabaa dhaliisa waan rabaa inaa dhagta ku dhagtaaro baabuurka Google saa ugu soo sheen waa ka helaaniga magarad aniga waa saxaa raacayo idinka waa inaa ka heshaan marka waxaa weey gabadhu tusaale u socod xitaa gaari Land Cruiser oo Toyota oo noocare hadaa aragtaan was business soo sheeg adigu baa suudiis mucaarad kuma suudiyay ama dadka suuqra war gaarigan hadayba sawir ka qaadi karaan booliska may soo qabtaan inay su'aasha taas weey magarad
فيري قاري لا صوص وري فيري قاري لا صوص أرت قاري إلا صور ما كان شركة أساس تها هو غلط هدي أي تو ما يعني قاري نوع عاصو لا ينجروس لا نقضو فراري هدورة وها نقضو أودي ها نقضو وحرة ها نقضو وحال ربينا ده هال قاري قرح أيا كجر مجال ده هدي تارجت أوجين إن بتسقط أود لا تارجت إن الشيكان ما إن صور قاري تسك سوقاتان أو أي سن حق ولا هين كوب رايت إن استعمالهم عن قاري واكن هاس خلاص يا كويت أول كير قاري حتى صرت الدورة ده قاري مش كير الأوريجينال كيس إلا كير soo aybku ma ilaaba ku darshay may ayb kuma noqoreyso marka gaari fiiri wadankana wada hormarsan ma gaariga waxa laga ariga waa qiray gabadha google ka soo print kareys no no mar wa no bad na garan karma google ma sheegi lahayn adiga ma sheegi lahayn laakiin adiga ma sheegi lahayn waaga egg waar gaariga rasmi ah iyo key feega egg bal ilaaba ku darshay waa room way gaariga google laga soo print kareey laakiin waa gaariga la raadinayo nooc uu egg yahay anaga ma gaariga see lagu keenay markii loo raadinayo ma bal arkin bay google ba laga keenay hadii la raadinay maxaa loo sawir weeyay marka aniga marka hadda askari description uu weydiinayo dhaw diba dhacay kaalay witness aan noqonaysa report OB wiiga qoray booliska markuu halka ugu sajiyay wuxuu leeyahay description ka bi Cabdiqaadir booska kula dagaal subax ah suuka ma dheer yahay ma gaaban yahay ma timu leeyahay ma bilaar buu leeyahay mushaati cad wata that's what the description kale siiyay marka booliska waxa laga yaabaa description kale siiyay iya macluumaadka soos kala siin la yiri gaariga waa Toyota waa Land Cruiser waa noocan wasa deena ayuu inay geesgareen waa Sprint Crestan maadi haddii aan gaariga fiiri waa ku khaldan ku raa haddii aan gaarigan waa gaariga aan raadinayn haddii aan the fucking line gaariga Google ku jira warka saas way kaaba warka dadka wuxuu ugu qosleen ayaa saas ah maadi di la yeesay sirdoonka bay gaariga ana live soo galay waa tsalay ee waxaan iri war videoga gabadhu sidii macalinki wax noo bar jiray ee 1 plus 1 equal to noocan uu noo dhigiray tir gaariga la raadinayo equal to noocan ee gaariga hadda arkaan soo sheeg ma garad fiiri gaariga okay gaariga nooca waa day dhileen afka leey ka sheegileey taas gaari nooc aas laan gruus la raadinayo na ceeb ma aha laakiin inay sawirka isticmaasho fadhayad scandal way ma ya ku wata waxa raba inaan ku soo gabagabeeyo halgan muuse suudiya socdo muuse suudi waa taqaana horta daday qoraalka aad soo qortay dawladda haday buufintaana waa bajina haday birtahana waa la deena qoraalka soo qortay horta waan ka xumaaday waa qoraal uu adeegsaday dawladda Cabdi Qaasin hadda ma aha aan ku update gareeyo ma xasuusin bay anaga hadda muu soo ururna hadda laga ba hayaraya hadda waxaad tiri qoraalka waxaad tiri muuse soo saas dhaaw haddana waa xilibaan ogow ma ya hadda fiiri marka wax qoreyna waa different garaysa ma waxa fa waxa muuse inta hadda ka fiiri muuse adiga hadda ku raacsan tahay ma rabo inaan doodiisa galno ama ka hadalno ee dib ma hal su'aal ka weydiin la bas ina galno ka hadal daariga ma yara jacaylaysan ma garatay because doodiisa socoto adaladiisa socdo nobody knows waxa ku dhab garanayso si xasaasadaasi ay san u kicinna ani adigana dadkanaga dalkanaga way wareegsan tahay ma garatay markaan aniga intelligence isticmaalin because waxa jira arrimo wada hadalada socdo waxyaaba soo wixii qoraalan qorqoreyno dhinaca kale oo qodqojerino waa sid laakiin wixii magaraysa hadii aan si kale u dhigno waa xaalad halka markay mareysa dhageysa ugu dambeentii haye wasaab jareen insha Allah waa tagaysa ana waa baxaya wadada ku noqon ah sidii yaab shaqalaya sax waa sax ugu dambeentii inow een goorma u maleeyneysa in dulmigan iyo xaqa ah wii u raadinaysa intu suuf darmo calanka buluugga iyo magaca Soomaaliyad aad qaadan doontaan waa marka madaxweyne farmaajo uu kaliya hal habeen aragtidiisu ku bedelo oo Soomaalnimada uu u tilaabsado ayaan ka daba dureeri doonaa taa waa easy waxa raba inaan dadka Soomaali hadda waa kalmaanay aad u maasanta horto arinta muuse suud waa ka gaabsata adiga waxaan jeclaan inaan waqti easy 7 second dadka ina daawanayaan raba inaan la hadlo markaan adu waa maasantahay boqolkiiba boqol waqtigaada qaaliga ah arinta muuse suud waa ka gaabsatay waxa raba Soomaaliyeey horto kaanka muuse suudi oo aad la socotaan meeshu maraayo oo muuse kolba wada hadalnay oo aan wada sheekaysanay muddo 10 daqiiqo camal ah muuse nin fariinta uu soo dhiibay ayaa rabaa halka inay soo gudbiyo muuse dawlad inuu dumiyo in qaranka lagu ciyaaro in calankan mansabkii quruxda leh ee na deega anaga uu muuse horshad u noqdo maanta inuu dhulka galo diyaar uma aha waa uu nin isdifaacayo oo u taagan habeen iyo dharaarba in magaciisa iyo deegaankiisa iyo maalkiisa idna ay suu ciyaari karin iyadoo waliba la xeerinayo la ilaalinayo qaranimada Soomaaliya taasu odagu ku taageen inay taas ugaateen jaclaan lahaa marna odaga diyaar uma noqon doono in qore intoo xabad bilaabo dowlimada ee burburtay isagoo 7 jira taas diyaar uma aha taas ina ugaataan waay
waxa kale idin sheega muuse oo aan rabaa inaan idinkugu gebagabeeyo nin ma ahan dhahaayo aniga waa saan iyo jeljeleecaas nin lagu yaqaana ma aha waa nin sayid maxamed cabdullacas haddaa ka qusisiy ninkaa dubbilowlee waa nin sayidka sayidka hawiy waaye marka waa kaasa aada umaadsan tahay aada umaadsan tahay dubbilow thank you very much waana kaaga mahadcelinayaa inaad tahay nin muxaafad ah furfuran oo qalbi wanaagsan oo cilmi leh oo shaqaysta oo dantiisa yaqaana ya aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa waana jeclaan lahaa waqtiyo badan kii dhihi waayo ayaa wacal aaba soomaaliya ha guulaysa haddaan ku sheega maxaa dadkana daawanaya maxaa dadkana daawanaya waxaan rabaa horta inaan soomaaliya u duceyno soomaaliya maanta waa agoon soomaalina u duceyno soomaaliya waa agoon wallaahi billaahi madaxweyne iyo wasiir iyo mucaarad iyo muxaafad intaba siyaasiyiinteena dan nooma hayaan ana hadda idiin sheegayo laakiin maya taasa xaqiiqa lakiin waxaan rabaa dadkayga maanta inaan ugu faa'iidaysto anigu markaa mucaarad ah mucaarad kale kuma dhiili kara maxaa soomaalinimada u diidan tahay ma dhihi kara aniga anigu madaxweynaha ii muuqda keliya inuu hagaagsanaado haddaan runta idiin sheego meeshan mucaarad iyo muxaafad waa siyaasiyiin dalley ah ceebta ya haysataa annagaan haysataa anii duqbilow iyo intana daawanayso farmaajaa wanaagsan farmaajaa xun xasan sheekh baa wanaag wax ee noo hayaa male lacagta ayagaa cuna iyagaa danley ah qarax kama naxaan geeri kama naxaan bajaaj kama naxaan la dilo uma tacsiidayaan kan waa saas kii ka horreeya waa saas kii ka horreeya waa saas kan soo socda waa saas inaan xisaabtanno oo aragtideenna bedelno oo danteenna aqoonsanno oo qabiil wax lagu taageerin oo wax lagu muxaafidin oo indhaha laystirin ayaan jeclaan lahaa duqbilow anigu dabcan aragtideeda siyaasadeed inaan qurxiyo oo halkan ku kala faa'iidaysano maya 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 inaan qurxiyo adiguna madaxweynaha hadduu qaldan yahay aada ku taageerin anna mucaaradku hadday qaldan yihiin aanan ku taageerin oo aan annaga noqono hoggaanka jidtoosinta ama dhabaha wanaagsan inaan annaga u horseedno soomaalinimada maadaama waqti yar adduunka la noolaanayo oo taariikh aan ka tegayno waa in adisi generationka naga dambeeya ee si wanaagsan inoogu daydaan laakiin hadday generationka iga dambe noogu imaadaan farmaajo boqol qorax ku dhacda madaxweyne ka fiican ma laha iyo xasan sheekh nin ka fiicnaa ma jirin iyo mal awaalkaas iyo riidaas cawda noogu ekaato asalaamu calaykum aad iyo aad baa idiin salaamaya khiyaarta sharafta leh weeska wuxuu ahaa weeska cabdullaahi cabdiqaadir booska waa saaxiibkay wadna aad iyo aad isugu weynahay aad baan maanta u xifaltannay wax badan garanaysaaye oo idinkadaa suuraana waan kala qaadannay anigu shaqaa u socdaa waa shaqaynaya maasha allah soomaaliya ha guulaysato soomaaliya ha israacdo ummadda soomaaliyeedna ha midoodo cuqdadana ha la iska daayo reerahani waxna xamataraya ma garata aad iyo aad ugu dambeyntii hal qodob baan kaga baxayaa qodobkaasoo ah in ummadda soomaaliyeed ay mid noqoto farmaajana taageeradiisa waysoo laba jibaar bay noqotay saddex jibaar intanada facebookka qalqaliso maaha dalkii farmaaja ay jecel yihiin caalamka dariskii iyo dweynihii farmaaja jecel yihiin international community farmaaja jecel yihiin afarta sanana way dhammaysanayaan insha allah isaga iyo khayrre guulaysta idin leeya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat saddexdiina kun waxaa idin leeya wabilaahi towfiiq